ganacsata Soomaaliyeed ayaa si lamid ah dadka u dhashay dalalka kale ee Afrika ayaa iyagana ku hanti beelay dalka Koonfur Afrika oo labadii cishe la soo dhaafay rabshada ka jira awgeed lagu baltilmaameedsaday. Dadka la dhacay ayaa degan magaalooyinka Johannesburg iyo Pretoria oo sidii hore si ka duwan hadda rabshadahani ka soo faafeen. Dhinaca kalena, markii dhac iyo boob xoogan loo geysanayay maalmihii la soo dhaafay, dadka soo galootiga ee dalal badan oo Afrika ah u dhashay waddanka Koonfur Afrika ayaa markii ugu horreysay waxaa kulan isugu yimid qaar ka mid ah diblomaasiyiinta Afrika iyo safiirada jooga dalkaasi Koonfur Afrika, waxaanay kala hadleen dowladda Koonfur Afrika wax ka qabashada tacadiga dhaca ee ka jira dalkaasi. Safiirka Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, Jamaal Maxamed Barrow, oo isagu booqday dhowr tukaan oo Soomaalida laga dhacay, ayaa sheegay in meelo nabad ahaa ay dhibaatadu ku sii fiday. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, wararka Star TV.